hamigi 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 Somaliland hatu urumo bayo alki ay kada way lamaray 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 alki ay kada way lamaray hamigi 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 Somaliland hatu urumo bayo alki ay kada way lamaray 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 alki ay kada way lamaray الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وها سلام دمه شعب غير سومالي لان ذلك استي جوغان با وهاني ما كهادليا وا خرونتي حزبغا وداني نصيب درو ساكا وبري خرونته وا قبصدي عيدان شغالي كشقينيي كوي مسخايي كوي حفيزي جوغي با ولا دريريي ان بك سن نبضه ayaanu ku nimi xafiiska inkastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacabiga reer Soomaaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inay shacabiga la hadlaan inay taageerayaashooda la hadlaan ciidamada booliska waxaan soo jeedinayaa waxa waajibkoodu yahay in muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan muwaadiniinta halkan timi ay xasaasti ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasi ah leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadgelyada ka shaqeynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaannu gaarsiino ahdaafta xisbigaannu xaq u leenahay inaannu u warranaannu xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay maanta kuna maaha berrina waanu imanayna gobollada oo dhammina way isugu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan Soomaaliland ha noolaato dictatorgu ha dhaco dictator yeeli mayno sharciga ha lagu tuto yeeli mayno doorashalaha yeeli mayno riyadaynu ku dagaalamayna u dhimanayna salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh